dhaqanka lagu doorto ee abidu ahayd ee la yaqaanay faraha ka qaad ciddii daba socotana ka reeb qabaleeyadii ku hoos iminayay oo dhanna halkoodii bay hawshoodii iyo shaqadoodii ka bilaabi doonaan laakiin cadaalad ha laga helo kuna waxay sugayaan cadaaladaada xukuumaddaada cadaalad darro ay ku suntan tahay oo ka bedelo dib ugu noqo ayaan ku lahayn madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida oo aanu ka tirsanayno wax aan noo cuntamin iyo dhib fara badan aan ka tirsanayno dhaqanka soomaalida waxaa ahaa haddii walaalkaa uu gabadh xumeeyo inaad adigu waxaa fiicnayd ma taqaanaa reerkaa uu xumeeyo walaalkaa inaad hagaajiso laakiin hadday timaado adigu gabadhaaba taabatay anigu soddoodaan taaban dhibteeday leedahay tulli guuleed cabdi maxamuud cumar bay gabadh u noqoto waxaan ogahay ka sameeyey adiguna meeshii dhaqanka ee la yaqaanay ayaad mustafa hadda isku xayday arrinkaasi arrin foolxun oo laba ninoo ilmaadeeri ay isaga daba maraan dhaqanka soomaalida wax ku jira maaha xaal baanu kaa eegayniya mare inaadna saartee inaad anigana eeg halkaan mare aad tiraahda kamaanaan eegayn shaqaynayaabaad leedahay lix meelood oo laba meelood ay maamusho caalamka xaggeed ku aragtay hal shaqsi nagagamaana darin hal shaqsi adeertaadu waa iskaribtaag caadiya iskaribtaag caadiya wey maalintii aad soo gashay jigjigana waxaad tidhi hadalkaagii waxaan ka hayaa hantida jaarso waan bixina laakiin qalbiga jaarso yaa daweyn cudurkii aad ku sheegtay ku ka daran baad sii gelisay adugu ilaahay usoo noqo tooba keen dadkan walaalaha hawshoodu way dhammaan laakiin adigu aakhiraha ku seegine soddoxdaa faraha ka qaad dhaqanka lagu doorto ee abidu ahayd ee la yaqaanay faraha ka qaad ciddii daba socotana ka reeb adigu waxaa qurux badnayd inaad u xaqsoortood ka gungaadho oo haddii la xadgudbayna qabato haddii ay khayraad soo kordhaya tahay inaad u dayso iyaan jeclayn laakiin ma aanaan helin ciddii aad markii horeba garabka sii jirtay inbaad maantana garab siisay waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa mudane madaxweyne dadkaagii baanu nahay deegaankaanu degannahay ciiddu ma guurto annaguna ma guurayno weligaiyo halkaasaanu deganaanayno adiga iyo dowladdeedana waanu ogolahay waxaan kaa rabnaa xaq inaad noo soorto ood si xaqa wax noogu siiso waxaananu ballan qaadaynaa inaanu keenno dad adiga ku ogol dowladdaada ogol ku hoos yimaada qabaleeyadii ku hoos iminayay oo dhanna halkoodii bay hawshoodii iyo shaqadoodii ka bilaabi doonaan laakiin cadaalad ha laga helo waa dadkaagii weyaan tiiray tugan yihiin tulli guuleed adigaa gacantaada kaga dareeriyay oo nabadgelyada adaad u xukuntaa dareerisay nabadgelyada gobolka ayaa ka dareerisay oo tirir nabadeeda imaa inaad dareero halkaad ka soo dejin lahayd iyo waxa nabadgelyada la-aanta keenay halkaad ka baari lahayd xukuumad baad dhistay oo dowlad baad ka dhistay meeshii dowlad tuuladii madaxweyne waxaan ku leenahay ka daa cadaalad xumada dadka dadka ummadii siyaasad baa ummaddan kale kaxayso qaybin waxay noqoto afraad qaybina shanaad laakiin dalku waa dal waa isku dal keliya oo reer keliyaa leh reerka labaadna uu la degayo uu la lahaa haddii xaqiiqada la doonana meel kasta majorita ahaanta reerkana badan welina hal guddi ah ama dowladdaada ka mid a ama salaadiintii cuqaasha dalka kula joogeed magaalada jigjiga ka mid a ood u dirtay lama hayo xukuumaddaada waxaan uga fadhiinay markaad xilka qabatay hadallo macmacaan oo aada u qurux badnaa baad ku hadlaysay dhibaatadii cabdi ilay ugu geystay reerkaa jaarso nin aada uga damqanaya dareenkayga na siisay odayaashii dulmidiid kula joogay weliba hormoodka ku ahaa ee beelweynta jaarse ka soo jeeday ee ugaas cabdiraxmaankii dhintay ay ka mid ahaayeen ee ku hareere taagnaa ee dulmidiidoo dhan hormoodka u ahaa maanta abaalkoogii inay owlaadoodii qayliso oo adiga gacantaada ka qayliso mid aanu filaynay oo meesha ka egaynay maahayn waa say dhacday waxaan ku leedahay
madaxweyne ummada adiga madaxweyne u wada ah ummada adiga madaxweyne u ah dadkuna waxay sugayaan cadaaladaada xukuumadaada cadaalad daray ku suntan tahay oo ka bedelo dib ugu noqo ayaan ku lahayn hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.